إلا يهدنا أنه ما هيا وحقل دان أو هاد موسبيحي أو غلي هشيسي أو غليينا هاد عد سومالي وحقا قصايا مالي سومالي لان باهشيساس غشي إن بوتلاند وحان لايهاي إن وحقا قصايا سومالي أرنتاس مجرطو هشيسكو إنو يا هشيس أوفيسالا أو لود أوغيهاي إن ودنكا إن سومالي لان حق بو أولو يهاد الكيسا إنو خور مريو كابياسيسا لقالا بسم الله الحمد لله een aadi aad baan ugu dhawaahay telefishinka weyn ee codka bariga afrika ee xaruntiisa magaalada muqdisho runtii hadii aan u gudbo su'aashaad weydiisay ee horta somaliland dawladda somaliland waa dawlad calan iyo ciid iyo xuduud leh madaxweynahoodana qof iyo cod bay ku doorteen heshiisyada uu galayna hadii cid somali wax ka qusaya male somaliland baa heshiisas gashay سوماليلاند بارلمان بي لاداهاي مدحويني لاداهاي مدحويني كوحغيني لاداهاي وزيرا اي قوسيان اي لاداهاي ارنتاس دولك اي بحيني سانا و دول اي كريستي دول اتوبيا ما اساسين هاد اتوبيا يو دولد سوماليلاند علاقاتك اي قليان هاد وحي اتالا بارلمان سوماليلاند اي شعب كودا الا اي هادنا عنيو ما هيو وحقل دان او هاد موسبيحي او قلي ee musubbiixina hal mitir oo Soomaaliya Soomaaliland kamida ma bixi karo ee xisbiyadii mucaaradka soo dhaweeyay xisbiga maartay ee mucaaradka ee wadani ayaa soo dhaweeyay arintaas markaa waxaad u jeedaaba ee mucaarad iyo muhaafidba heshiisku inuu yahay heshiis official ah oo la wada ogyahay ee wadanka ee Soomaaliland xaq buu u leeyahay dhulkiisa inuu hormariyo kaabayaashiisa dhaqaale oo kor u dhigo oo dekada haysa oo dhisto oo maratay dawladdu uu ka arko danna uu ka kireystay dhulkiisa ee kireeduna hadda heer caalami waaye waa wax baarlamaanka la marsiinayo marka dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe jooga qaasatan in dadka ee maratay in Puntland waxaan leeyahay in wax ka qusaya Soomaaliya arintaas ma jirto Soomaaliland ayaa heshiisas galay ee xurbayna u tahay ee wixii wanaagna waa soo dhaweeyna wixii ka qaldamanaya umada Soomaaliland iyo waxa u taala baarlamaankeeda kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale premier wallet